qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa taageero miisaan leh u muujiyay Baashe Cawil Haaji Umar safiirkii hore ee Soomaaliland u fadhiyay dalka Imaaraadka Carabta dhawaana madaxweynaha Soomaaliland uu magacaabay safiirka Soomaaliland u fadhii doona dalka Kenya waxaana Baashe Cawil ugu duceeyeen xilkaasi cusub iyagoona uga mahadnaqay safiir Baashe muddadu ahaa wakiilka Imaaraadka ee Soomaaliland waxqabadkii uu hirgeliyay haweenweynaha gobolka Togdheer waxaanu hambalyeynaynaa Ambassador Baashe Cawil oo loo magacaabay safiirka Kenya aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa waan soo dhaweynaynaa waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha xilka uu igmaday Ambassador Baashe oo markii horena ahaa safiirka Imaaraadka Carabta oo waxqabadkiisa la arko iyo kartidiisa aadna Soomaaliland wax badan ugu qabtay indhihii fayoobay way arkayaan kuwii aan caafimaad qabin xanuunsanayna cidna u sheegmayso dawaan soo dhaweynaynaa Baashe waxaan u leenahay hambalyo aad baan ku soo dhaweynaynaa Ambassador Baashe Cawil Allah kugu astaro xilka lagu igmaday insha Allah bismillaahi kariim sidaad uga mid dhalisay Imaaraadka Carabta ayaad uga mid dhalinaysaa Kenyana waxaan laga yaabaa inaad keento ictiraafka bismillaah waxaan hambalyeynayaa Baashe Cawil xilka loo uu magacaabay madaxweynuhu wuxuu ahaa markii hore safiirka Imaaraadka Carabta maantana waxaa loo magacaabay safiirka maxaan ku dhahay Kenya aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa waxa lay waxa wax midhihiisa la arkaaba maxaan ku dhahdaa ayaa de midhaha soo baxa la gurtaa alxamdulillaah rabbil caalamiin aad baan ku hambalyeynaynaa ictiraafkana insha Allah waad heli doontaa aday ku soo raaci insha Allah bismillaahi kariin oo sabab noqon doona hambalyo aad baan ku hambalyeynaynaa anagoo ah hablaha barwaaqo aad baan kuugu hambalyeynaynaa xilkana Allah ku Faadume Siciil ay markii hore horta waxaan ku leeyahay de anigu kuma garanayo laakiin waan ku arkayay in adigoo isqaad qaadayo rag caay ragana gabadh baa dhashay Baashe Cawil waxa weeyeen waa nin la yaqaan wixii la arkaan ilka gooyaan baa la yiri inankani waxa weeye inaan qaaliya inaan wax bartay barashadii sare lagu qaatay ina biiximuusiyeen de meel moogeyeen madaxweynuhu hadaanu garanay inuu ka soo baxay xilkiisa waxa weeye waxa la yorgi qabada iyo faadumara waa isku itaal baan ku yiri arabay ragana lama caayo meel walba ragu waa jooga siilaanyad wax ka sheegaysa wax kalaad wax wad wadaa xanu hambalyeynaynaa Baashe Cawil oo ahaan jiray safiirkii hore ee Imaaraadka imakale loo magacaabay safiirka Kenya loo magacaabay waan ku hambalyeynaynaa isagoo safiir horena ahaa safiirnimadana aan ku cusbayn inaa yar oo da'yar isagoo xilkiisii gutay imakana maxay haytay aanan uga baqsanayn inuu gudan waayo xilka loo magacaabay wax badan buu ka qabtay Imaaraadka Carabta sida DB Well oo kale xidhiidhada faraha badan ee caalamiga ah waanu hambalyeynaynaa waan ku garab taaganahay anagoo ah gobolka Togdheer daafihiisa waanu hambalyeynaynaa waanaynu ducaynaynaa Ilaahay xilka loo imaday inuu ku galado waxa lagaala maarmi waayay isaga oo aqoontiisa iyo khibradiisa bale Kenya inuu ka mid dhalinayo Mahad Cali Goodir Star TV Burco